السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هو رأيه توبك هو رأيه آه أنت رأى شن توته بون بون وحو يهي وحو طرايو يهو وحو قبنايو يهو بون كلاسيفيكيشن ما يخنو عياه جرتو بون ديس أرده مرك إسكيل تانكا شيب كيو سام واي سو مرك إسكين كان يمخاركا ميلي شيب كيو إسكيل تالكين عمل فينا أي قرنايا هذه لسوا بحنا لا يفعل دام برسان أكله خوف بين آدم فعل حمله أكله أسكن خلا so marka skinki iyo muscles-ki waxa ka caawinaya marka qofku inuu quruxdiisa oo kale inuu u lahaado ay ka caawinayaan so in bun halada marka waa shi aad iyo aad u adag meel xog sameysan yahay connective tissue waa dhowr nooc ayaa jirta oo waa qaarirti kulor waa badan tahay so marka waa nooc kamid ah afarta tissue oo jirka laga helaayo especially connective tissue qaybteedu ah dense waxa la wada sheegay marka uu adeeg u yahay oo isku dhex jira ama isku miqsan yahay waxa la yiraahdaa dense okay kaso sameenayo most of the adult skeleton dadku waweynka meel badan waxa u badan yihiin bone laakiin ilmaha markii uterus ay kale ay ku jiraan fakta oo horeeso cartilage oo badan yihiin saasa marka kadib waxaan noqon doontaa in bone isku bedeli doona so marka bone san jiraan la ognahay waa metabolically active sababtoo ah waxa way bone waa wax nool okay lafta way adag tahay laakiin way nooshahay haddii san noolaan lahayn lafta mana kor lahayn haddii jabtana mana kabmi lahayn so marka saas ah waxa loo dhahay marka bone is active maadaama dadan ay leedahay cells waa inuu noqdaa bone wax nool okay taasoo mar ijar loo sameeyo recreative constantly yani mar ijar wala awra okay wala awra macnaheedu waxa wada hadii jirka oo kale oo cusbooyin qaar ah minerals oo kale sida calcium oo kale duu ku yaraado rafi waa laga soo bixin doonaa hadii minerals oo dhiig oo kale uu ku batana waa lagu celin doonaa oo lafti saas ayaa waxa loo dhahay recreative constantly okay and bone marka mainly wa complex waxaanu siya marka wa meel bone aad iyo aad complex u tahay waa wax aad iyo aad u yar dhib badan waxaanu siinaysa shape kanu ah framework of the body ana qofka bin aadanka haduu san bone lahaan leen dhibaato ahaan leed so marka shape ku qofku uu noqon lahaa jirkiisa oo markii la fiiriyo ayda waxa ay marka bone kaada waxa ay as a stand ahaan hadii bone kaada ay qaab daran ay leedahay ay fulxumunta qaab daran ay awuran tahay so marka aadina marka qaabka ay yeeshan doonta fool xumo noqon doonta hadii bonka structure-keeda normalka duu yahay soo aadna waxa soo bixi doonta marka qofka structure-kiisa oo normal u yahay marka aasaas waxa tahay marka frame work okay marka soo skeletal system-ka meel waxa sameysan yahay saddex shay oo ah bone ligament and tendon okay bone marka waxa leeyahay marka jirka miisaan ahaan marka la fiiriyo 100% waxay hesaanta 18% soo marka waqti qaar 18 kan waa ka yareynayaan qaar 10 iska geeyo so marka cabirada waxa laga yaabaa waqtar inay kala duwan yihiin so midka aan ka soo qaro wuxuu leeyahay yani jirka bini'aadanka miisaankiisa 100% waxa waaye waxaa qaadan doono bone so these are the guri frameworkis waxa ugu naaniya guri yani for example frameworkis waxa waa derbiyadii iyo waxyaabaha oo kale hadii derbiyadii iyo shubka oo kale lagu waayo guriga wuu soo dumi karaa anaga noqon framework waxaanu ah maxaa la yiraahdaa bone okay hadii bone lagu waayo yani wax istaraatiijiyad kale wax ay qaban karaan male especially skeletal muscle kale wax u qaban karo malahan en marka bin aadanku waxa leeyahay skeletal bone kiisa hab u sameysan yahay waa erect erect waxa la wada marka yani qofku yani uu istaagin yahay skeletal muscle kiisa waxa yani lugaha anaga lugaha aan ku taaganahay laakiin xoolaha kale in contrast waxa la wada yani kuwa kale oo afarta lug ku soconaysa waa sidii xoolaha oo kale meel ay waxa ku soconayaan gacmooda iyo lugaha rafli iyo kooda soconayaan laakiin bin aadanka wuxuu ku socdaa lugihiisa so marka bone shaqada bone maxay tartaa number 2 waa support okay yani qofka inay siiso support oo hab dhismukiis oo kale inay siiso shape kaas uu leeyahay qofka inay u sameeyo waa so hadii qofka oo skeletal bone laga waayo ama diisan jir lahayn so bini aadamku wuxuu noqon lahaa gawal yaro cad oo ama organs ka sameysan ama muscles iyo skin uu noqon lahaa yani qofka hadii laga bixiyo bone hadii uu noqon muxuu noqon lahaa yani sidii waxa uu iska jilib jilacsan oo kale iska noqon lahaa hadii bone laga bixin lahaa for example kan oo kale saa oo kale jilac oo kale iska noqon lahaa kan rafli bone malahan yani baalkan badal laga helaa rafli so marka waa gawal yar cad hilib oo kale iska noqon lahaa tan labaad taas waxa waa support shaqada labaad ee qanaas waxa marka waa movement inay oo jirkaada inu meel aad dhaqaaqdid macnaha muruqaada skeletal muscle sababta lagu dhahay waxay tahay muruqaas waxay ku xiran yihiin bone haddii bone ay helaan macnaha way shaqeyn karaan haddii bone ay waayaan macnaha shaqadooda way nusqaamaysaa
سو مركا بوم حبكو سمينا مرك موفمنتي ام او فولينه 3 واي واي سدح اوبشن ميد كواد او يعني مرقا قار وحا اوغنا هي اني هين سكات فور مسل اتاتشمنت فور اكزامبل لفت او كلا مرقا او كلا او غرب او كلا او انا مرقا ان كوفا او بدا لو فانت او باسي بس لدهايو سو مركا مرقا مكو كان او كلو يهي سو ذيس اريا وا لود ميل او او كاغا ديغاي بونك اوكي into kaga diga inta so hadii inta oo kale qof uu ka go'o murqaha duu oo go'o oo qeybtan bunk oo kale dhinaca ama laftan oo kale dii soo go'do murqaan mushaqeena contraction kiis ama shaqadiisa weynus qaamisa soo markuu xaqiiq qaadatay as a movement point ila wad bun waxa ognahay inay oo support of the muscles marka lafaha meel waxa ku kala sameeyay murqaha waxa u sameeyaan support okay hadii oo for example oo bunk oo kale uu jibin yahay ama di oo jir qaar hadii ay ku dhacdo soo marka waxa laga yabaa murqi inay support u sameeyo weeso oo do movement ma dhici doona medical saddexaad bunk oo shaqaneysa oo habka movement ay ku fududeyn karto waxa tahay markay oo force oo kale murq markay contraction uu sameeyay waxa ognahay tension iyo waxbu awoora soo marka bunk waxa sameeyaysa markay inay oo transmission of forces yani awoodas ama xoogaas oo contraction ki wixii inay ay gudbo sameeyaan murq markuu awoora tension ki waxa oo awoora then waxa sameeyaysa marka in isku deeso direction walba inay u gudbiso si oo ugu yareeso murqa tension ki iyo waxina ugu yareeso oo bone kan dhibaato uu soo gaarin marka waxa sameeyaysa marka transmission of the forces awoodi xoogyaalkii oo kale inay oo ay kaliga gudbiso okay these are the wa side oo bone ay kaga dhigan tahay and muscles ka tan hada mid waxa lagu attachment okay these are the attachment of the muscles iyo bone sab isku xirin yihiin so point is dad markii laga reebo support iyo movement waxaan u eeg marka protection waa shaqada kale ugu muhiimsan ee qabato bone inay difaacdo jirkeena internal organs ka inay difaacdo waa muhiim haddii difaaci marka waxyaabo injury oo kale yani qofka mar injury injury oo qarku u saaray macna mar injury injury oo soo gaari doona so marka bone ka waxa la marka inay ay difaacdo macsameen samar law mid ama shay inay oo kor dabosho yani organ ki inay oo yani inay soo kor dabosho ay kale sameen sa for example and heart iyo kale waxa ognahay waa the main organ oo jirka bini'aadamka oo inuu ka mid yahay soo marka lungs ka iyo heart ka waxa lagu difaacay ribs ama thoracic cage okay qafas ka sameysan tahay bone oo xabad ka feera also and brain ka waa madaxweynaha oo ugu sareeya waa jirkaada soo wuxuu u baahan yahay marka maadaama organ ku muhiimsan uu yahay oo jirka dhan saameynaya fariin leh oo regulation oo sameeyay marka xubanta marka protection okay soo marka waxa lagu difaacay skull bone waxay difaacaysa marka your brain ya ku soo haray spinal cord oo ah xangulka oo nerve cord laga soo bilaabo from cord ilaa circle ka aadayo meel asan waxa dhex geliyay bone oo aad iyo aad oo complicated oo ah oo yiraahdo vertebra al dhex geliyay oo lagu difaacay soo marka intaan ribsiga iyo skull kaan the vertebral cartilage waxay ku difaacayaan your internal organs okay bone afraad oo bone ka shaqadeeda maxaa kala ka mid ah storage waa inay wax keydiyaa maxay keydinay marka koo waxay keydinaysa waxyaabaha oo minerals ah okay mineral jirkeena meel waxa uu muhiimsan in badiyaa waa badiyaa laakiin haddii maadaama bone ka hadlayna waxyaabaha bone ka keydinaysa waxa ka mid ah calcium iyo waxa soo raaca kara dhowr mineral magnesium phosphate iyo potassium so waxa uu ganaa marka bone marka uu gaar doona bone marka xaalada marka ee lafta qaybteeda oo matrix ko adag laga wadaa ilaa ay waxa bone ku xasmeeyso doonta bone cells iyo bone matrix so marka bone matrix waa meesha ugu weyn oo sameeyaysa marka storage of the mineral mineral ka soo marka muhiim wuxuu u yahay marka shaqada jirka ee qawnaay for example and calcium oo kale waxa qayb qaadanaysa marka in the muscle marka taagana waxa qayb qaadanaysa muscle contraction okay and in the nerve marka taagan tahay muruq inuu contraction sameeyo so marka nerve marka taagan tahay calcium muxuu muhiim u yahay marka impulse inuu oo gudbi and sa arki doonta markii action potential oo kale nerve mesh uu dambeys marka uu imaado waxa ognahay each nerve wuxuu leeyahay meel oo yiraahdo vesicles vesicles waxa ku dhex jiro hormone ama neurotransmitters so marka neurotransmitter ka in la soo daayo okay in la soo daayo waxa qasab ah in calcium ion exo gasho from the extracellular fluid taas waxa sameyn doonta marka different internal process badan aad dhici doono oo intracellular communication intracellular activation waxa uu badan protein qaar aad activate gareen doona and finally waxa dhici doonta in vesicle kan oo isoo deeso neurotransmitter kale
So these are the bonk كان وحبا مركا وحا أصوخ هذا مركا بونكا وحا أقنا مركا إنك بوصل إكساميسن تا كالسيوم إلكترولايت مركا كان وحا نخون دونا سبونجي بون كان وحا نخون دونا مركا كومباكت بون إن هدو دم بس يارك دونا دي مالهان أوكي بون شقدك الأخوان دون محا أولاوات وحا كميد مركا بون ستورس وحا سمينة سبح يواء أو إنرجي أو كالي أيكو كيد جرينيسا أوكي for example fat in the bone is the site where energy production يعني قيبتان وحا كيد جرينيسا مركا waxaa oo fat oo kale okay yani lafta marka ogna waa xeebta aan leena dhuuxa meel dhuuxna waxa laga lafa oo aad iyo aad oo dhaadheer ka aya laga helaa sida humorska ee famous waxa soo kale so marka xeebtan waxa ku jirto fat fatkas ama adipocytes adipocytes shakes ama santay so di jirka oo kale energy loo baahan yahay meel qaraad laga waayo inta oo kale raf laga soo qaadan kara hadii jirka oo energy oo badan uu helan oo ku filan fatka daa la bixiyay dib ayaa xaluus u socon doona in this fat area okay so shaqada kale ee qawaanis marka waxa kamid ah bone wa blood production inay ku soo saarto dhiig inay ku saar waxa soo hadalna support waxa soo dhaynay protection waxa soo hadalna movement waxa soo hadalna storage bone tissue waxa marka waa blood production inay ku soo saarto dhiig okay yani qaybta dhiig soo saar doonta qaybta waxa noqon doonta adu arko doona oo spongy bone qaybtan gudud way okay lafta qaar marka aad shiriisid for example lafta tan oo kama ka soo laabano lafta dheer marka ogtay dadka qaar aad arkeen waa arkeen qaybtan waxa ku jiraan dhanay waa yellowga okay oo fatka ku jiro en lafta qaybta marka fiirsid shapekeeda oo inta shabakh shabakh oo kale oo gaduudka ah waa meesha laga sameeyo red blood cells okay so marka lafta waxa ay muhiim tahay in ay soo saarto blood en cunuga marka uu yar yahay en urko oo yeesho inta embryo marka uu yahay and dig meel qaar badan laga soo saari karaa ee yolk salka soo saaro liver ka soo saaro soo marka laakiin qofku marka uu adalt oo noqdo the main source waxa waa your sponge bone oo qaybta oo lafaha dhaadheer qaybta sponge bone iridan waxa soo saarta more blood production okay ay nooc okay hagu hagaaga baxnay marka en shaqada ay qabaneyso bone oo shan qayb oo waaweyn aan ku soo koobnay soo shaqada kale bone maxaa kale u leeyahay wuxuu leeyahay marka laba qayb waxa yiraahdo in ama bone marrow bone marrow xalada marka dhuux la iska dhex so bone marrow xunqana marka maadaama aanay bone ka aad iyo aad u adag tahay laakiin wuxuu leeyahay meel qaar oo soft connective tissue hadaan waxaan ka soo hadalnay bone inuu yahay dense connective tissue so marka meel qaar waxa jir doonto oo ah soft connective tissue kaasoo oo buuxinayo in the interior of the most bone yani lafta gudaha dhaxdeeda waxa ka buuxo soft connective tissue okay kaasoo waxa yiraahdo marka waa bone marrow marka raf iyo xajirta laba nooc yellow maru iyo xajiro red maru yellow maru waqiya ama white maru waa dhikarta baad qaar white maru isticmaala ama brown maru isticmaali karaan so marka yellow maru waa qaybta oo jaalaha oo kale meel mesh waxa ku jiro fat ama adipose tissue ayaa ku jiro kaasoo daa aan soo dhalin inuu na siinayo as energy en qaybta gaduudka ee red maruna waxa dhana meeshan waa qaybta oo lagu sameeyo hematobiosis oo ah waa meesha oo hemo waa dhiig waa biosuna formation of the ama production of the blood cells marka rafli waxa saddex nooc waa red blood cell ee ku soo saaraysa meeshaas and white blood cell ee ku soo saaraysa iyo platelet soo cudurradan oo lahay ee leukemia iyo cudurrada qaar waxa dhici doonto inay oo bone marrow ee sameeyaa ama daawayn qaar oo chemotherapy ee waxay sameyn karaan red marrow soo di qofka red marrow oo warshadii oo RBC ama dhiig soo saaris waa hadii meeshaas defect uu soo gaaro qof wuxuu develop gareynaa marka anemia okay sababta ah red maruuga ayaa waxa imaaday yani ama leukemia ka dhacday ama aplastic anemia waxba ku dhacay ku leh rafluun saas awgeed waxa soo saaris marka blood production qof wuxuu develop gareynaa marka anemia okay soo marka aan bonka qayb waa red بون مرو اقوصه ساريس ام سمين اسشقاد حتى واهمته بايوسيس او افورميشن اوف ذا بلاد قيبنا حدري او دخد واي وا يلو مرو سو مارك لفت هذا مركي قيب اهان اي قيبتا مركي لغا ريبا انتهد كلا وا دنس كونكتيف تيشو لكن قيبتا انتريور كا وا سوفت كونكتيف تيشو اي قيبتا نو اسبونج بو اين حن خدونتا سوفت كونكتيف تيشو مين كان لكن وحي بدا غار او تهي لونج بون اوكي قيبتا يلو مرو حدري مركا وا اديبوس اما فات tishu fatishu way soo marka ama adipose tissue muhiimadiisu waxa taa asana waa as a production of a energy inuu soo saaro
حقو حكاية بعد ما كتر الله شن توه بوم وحو ويا هاي إيش قلو قمنايو إيو ميق مرو استرجر كيس بون مرو وحلاه جر إيو حق مركا كذا بحنا حقنا مركا توبك أو كحجة أسنا أو بون كلاسيفيكيشن لفا إن لو سمايو أبترسين إن الأول سي كلا دي سو جير كبن آدم كرف لو حكسميسين لو بخل إلح حكسميسين أو بون إيه مين لو بخل إلح داس وحال هوس جرا أو حلو بيس جريي شن أو group oo aad iyo aad u waweyn ayaa lagu base gareeyay bartaar afriqa qaran qaar waxa lix ka dhigaayaan laakiin mostly waa shan okay qaybta koowaad waa long bone lafaha dhaadheer short bone waa lafaha gaagaaban flat bone waxa ay magaca ku sheegay waa lafaha aad iska yani opposite some way iyo irregular bone waxa marka bone aan lahayn shape oo lagu yaqaan oo characteristic ma lahan oo meel lagu tiri ma lahan een group shanaad waxaan qorna marka sesamoid bone bone kan shape ku dhigin as a baashan yiraahdo sesinta ogiin een buuqta qaar oo lixaad ay ku dar doona waxa kamid ah marka waxay ku leeyihiin sutures bone adina waa nooc kamid ah classification of the bone laakiin roughly shantaan ayaa badiya jirto waa long bone short bone flat bone irregular bone and sesamoid bone okay these are the long bone kan waxaan qorna marka flat bone these are the irregular bone kan waxaan qorna short bone kan waxaan qorna doona marka sesamoid bone aan ka bilaabo marka long bone long bone marka fiirina lafahan aad iyo aad u dheeriyiin marka soo shape kooda waa cylinder ka cylinder ka waxa lagu wadaa wixii oo ama istuwaan la afcari waxa lagu wadaa wixii shape kiisa oo saan oo kale ah ah waxa la yiraahdaa marka cylindrical in shape okay marka markii la fiiriyo marka dhirirkeeda iyo balaceeda soo waxa dheer dhirirkeeda dheer yani dhir ahaan ay u dheer tahay wide keeda uu yar yahay balac ahaan oo gaaban tahay dhir ahaan waxay u dheer tahay soo kuwaas oo dhan waxa soo noqonayaan long bone soo marka marka aan fiirino long bone marka aan ka hadleyno so waxay description ama waxay qeexaysa shape of the bone macnaha size ka lama fiirinayo macnaha long bone marka leedahay waa shape of the bone ina ka sheekaysi duhay laakiin ma ahan size keeda tan waa dheertahay waa gaaban tahay ma ahan so for example long bone waxaa kamid ah lafahan clavicalka humerus ulna radius femur tibia fibula metacarpal phalanges metatarsal and the phalanges kuwaas oo waxay kamid yihiin waa long bone example oo kale so shaqada ilaa marka long bone ay qabaneysa maxaa kamid ah waa levers lafaha dhaadheerka dhan shaqadeedu waxa waa levers lever waxa la marka waa wish okay wax wax qaadaya ala hadla marka levers maana murqaha marka contraction uu sameynayo ee qayb qaadanaya maana lafahaas marka ay qaadmaan murqaha si uu qaadmo oo movement uu dhaco waa lafaha dhaadheer waay okay luu hada dhan weeli luu hada xex luu ka socona ma luu ka socotid tibia iyo fibula iyo femurs waxa aan waa luu hada waay so marka contraction ay sameeyaan wax qofku wax sameeyaan marka movement inuu helo waay so these are the long bone kamid ah clavicle waxa kale kamid ah humerus and waxa kamid ah radius ulna femurs tibia iyo fibula waxa kamid mid yihiin waa long bone waxa soo raaca marka groupyadan ah metacarpal iyo phalanges metatarsal iyo phalanges these are the metatarsal kuwan waxa noqon sameeyaa kuwan waxa noqon sameeyaa phalanges okay so these are noqon marka metatarsal waa lugti kuwan waxa noqonaya marka phalanges kuwan dhan waa group ka dhan waxa kamid yihiin long bone waxaan wax xig marka classification ka labaad oo ah short bone lafaha gaagaaban so short bone shape kooda waa cube like way okay yani waa sidii oo afar geesood ama box oo kale way okay shape kooda macna roughly saa oo kale uu sameeyay yahay saas waxa uu dhamaarka ba cube like okay ama square waa dhigi kartaa square in shape waa dhigi kartaa so marka cube like ama short bone waxay characteristic waxay ku leeyihiin meel walba waa equal jinjin waxa ah length keda iyo dhir keda wadis keda bal ee iyo thickness ka da abritid waa jinjin macnaha for example and this akala di box ka akal marku yahay for example sa akal marku yahay box ka so dhir ahaan dhirkiisa iyo balaciisa oo saan oo kale okay balaciisa oo saan oo kale iyo thickness kiis markaan fiiriyo waa equal waa jinjin saas marka kaas oo kale waxa dhigi kartaa marka lafaas oo kale waxa dhigi kartaa waa short bone okay so marka meela laga helay marka short bone ka xakimid ah carpal of the wrists iyo tarsal of the ankle just on mesh last meel ma hayna meel ka laga helay mala so short bone maxay sameysa marka shaqada ugu weyn ay qabato waxa kamid ah marka waa stability of the joint okay yani lafti inay noqoto stable hadii ay jirid ku imaado ama hadii ay xanuun oo ku imaado yani qofka mataag for example haddii kuwan oo tarsal ko kale laga helayo ee groupidan oo kale kuwan laga wada ee carpal of the bone okay of the hands iyo
tarsal okay qaybtan bulugan waxa noqonaysa waa tarsal qaybta waxa noqonaysa waa carpal so hadii for example qaybahan bulugan oo kale ee meelaha oo kale dilafaan oo kale ee fixed aan ahayn so qofka waxa dhigi doona stagnanka waa dhigi doona yani stability ga meeshan wal way doona gacanta oo kale ayna saas oo kale hadii for example meelaha oo kale damage uu jiro ama laf oo kale ee kis ka taboos ama hadii adam ama ay bararto waxyaabo kale ayna meeshan wax way doona marka stability of the hands okay tan labaad waxa sameeyaa marka SA support waay laakiin shaqada ugu muhiim waxa waay ay qabato waa stability in sameeyso okay sometimes waxa waay marka waxa sameeyaa SA some limited motion marka dhaqaaq oo yar waay laakiin dhaqaaqeeda may ma badno yani wax yar ay isku duu yani wax isku duu dhaqaaq karaan ma badna laakiin so waxaan waxa marka group saddexaad oo lahayo waa flat bone waxaan soo hadalnay long waxaan ka soo hadalnay short waxaan ugu xig flat bone flat bone sometimes waxa leh marka magaceeda iyo ayda roughly mis waafaqsano oo marka u fiirisid shapekeeda iyo waxyaabo qaar marka u fiirisid yani roughly isku mid ma aha okay so okay flat bone marka muscle ayda waxa lagu yaqaanaa thickness keeda yani ama isbasooraheeda ama dhumuceeda waxa dhigi karta waa thin yani aad aad ay qafiif u tahay okay sometimes waa curved oo laga wada marka yani waxa qaar ka mid ah flat bone ku laabin yihiin oo laabtaan baa ku jira example waxa kamid ah marka waa flat bone waxa kamid ah skull of the bone okay yani lafta oo madax sameeyaysa qaybeeda kore shoulder bone waa lafta oo anaga dhayn looxa gadaal dambe oo dhabarka laga helayo oo garabku ku dhigan oo looxa ah iyo breast bone waa laftan oo sacrumka oo groupyas oo kala kamid ah iyo ribs so afartan group waxay kamid yihiin waa flat bone so shaqada ay qabanayaan marka maxaa kamid ah flat bone waxa kamid ah marka attachment for the muscle shaqada uu muhiim san ay qabanayaan waxa waaye waa inuu meeshaas uu ku dhigaa murug oo kale iyo inay difaacdo internal organ for example skull oo kale waa wuxuu sameynaya marka protection of the internal organ oo kale inuu difaaco ribsi oo kale ayna waxay qayb qaadanaysaa protection of the internal organ qayb qaadanaysaa breasty oo kale breast bone ayna waxay qayb qaadanaysaa protection of the internal organ ribsi oo kale asna wuxuu soo galaa marka sometimes meel kamid ah waxaa soo gali doona marka attachment of the muscles oo pectoralis muscle major iyo waxaas oo kale ku dhigi doona shoulder blade kaasina mainly waa attachment of the muscle oo kale ayuu sameeyaa so marka qofka mahalaan marka laga bixiyo halahaan halahaan kore halahaan waxay noqonaysaa waa flat bone okay halahaan waa flat bone especially halahaan kare afwan waxaa dhidhaan halahaan isha saa oo kale usoo bax shiibkan halahaan waxay noqonaysaa marka waa flat bone so marka sanka halahaan kale halahaan soo haray halahaan waxay isku noqon doontaa irregular bone okay kan waa skull of the bone qaybtan buluugga qaybtan agaarka jaalahan oranjaha waxa isku noqonaysa waa flat bone kan waa scapula lafta scapula yiraahdo ayna waxa kamid ta waa flat bone so kan protection of the internal organ ku sameyn doona kan wuxuu ku sameynaa marka attachment of the muscles khara ayaa ku dhigi doona meesha kan wuxuu noqonaa marka waa ribsiga okay waa firti tan waa sternum okay so labada isku jirkooda marka waa protection ku qabanayaan waa number 2 tan labaadna waa attachment of muscles khara ayaa ku soo dhigi doona meesha okay groupka ku xig marka waa afraad oo ah irregular bone waxaan soo hadalnay long short flat waxaan ugu xig irregular bone so kuwan groupkan wax characteristic ay leeyihiin ama shape oo lagu yaqaano roughly malahan ama meel lagu tirin karo malahan marka qaabkooda marka waa qaab laabe irregular bone lagu soo koobay irregular bone waxaa kamid ah vertebra lafta dhabarka pelvic bone oo lafaha oo miskiga iyo sima iyo waxaas oo kale iyo fascial bone oo lafaha oo fiiska wejiga sameynayo ayaa kamid ah okay so marka fascial bone especially waa kuwan ku jira sinuses oo laga wada marka duleelada oo sinus iyo xadir baara sinuses waxa ku jira air ayaa ku jira si oo madax oo qafiqa culayska madaxa kale inay u yareeyaan waxa lagu tiriyaa marka saf irregular bone so irregular bone shaqada maxay tahay marka roughly labadan laba support iyo protection inay difaac u sameeyaan iyo inay u sameeyaan support oo qofka inay oo shape oo inuu lahaado inuu ama qaab dhismeedkiisa oo kale inuu lahaado oo kale ayay sameeyaan for example these are the vertebral okay vertebral waxa sameeyaa marka waa support number 2 tan labaad waa protection oo internal organ kan difaac and pelvic bone waa ay noqon kartaa waxa sameeyaa marka support yani qofka oo kale miisaankiisa pelvic ayaa ahaayo so di qofka oo kale pelvic displacement ama pelvic movement oo kale duu jiro ama pelvic problem oo kale duu jiro ama xanuun qaar ku dhacay duu jiro so qofka oo kale stagnanki ama ay waxyaabo oo kale dhibaa
تلاقي لو عندنا بروتكشن هو حين دفاع اسا ريبرودكتيف اورجان كذا يو جي اي تي خير كم ايه يبلا سو حين دفاع كرتا ماركا كيدني ام يورينري بلادر كذا وحاجه سو كل حسونه سو ماركا اس ايه بروتكشن ان فاشل بون كو حاله ودا ماركا قيبتان كافيه اي قيبتان ماركا لغا ريبو او مدوغ ماركا لغا ريبو وحا سو خري دونا ماركا قيبتان بلوغان كو ده ان قيبتان جدود كان اي دولير كان سان كان اي قيبتا اخر كان حالان دا وحا سو يرا ماركا وا ايرغولار بون اوكي سو qaybtan kala waxa ku soo tiranay qaybto ah flat bone ala waxa ku soo tiranay waxaan list waxaan ku darnay ah flat bone so the last one was sesamoid bone walaftan waxa laga markii sheep kooda waxa waa sesamoid marraflik one waa yar yar yihiin laakiin hal xabbu laf weyn ah jirto hala uu weyn laakiin gruubida kale aad yar yar yihiin waa xoga round way oo wareeg yar ay leeyihiin so marka magac aad maadaama oo ku dhay sesamoid waxa laga sameeyay marka sesamoid seed waa xisaabta sida mirtan oo sesamoid ah sesinta anaga aan isticmaalno soo marka ee sesamoid ka number code iyo meela laga helay rafli way kala duwan yihiin from person to person yani qof ba qof kale uu kala duwan yahay okay meela aad laga helay waxa marka waa gacmaha iyo lugaha iyo xabada ugu weyn oo laga helayo anaga dhan quraan kurto ah ni taas waxa la yiraahdaa marka waa batella waxa laga dhaa waxa laga helay inde ni jilibka tiisa laga helaa ya soo marka kwan of feet ee hand ka yar yar yihiin soo marka from person to person way kala duwan yihiin nambarka iyo meela uu ku yaalan at the same time qofka naftirkiisa gacantiis bidix iyo gacantiis midig inta laga helayo naftirkeeda kala duwan tahay for example haga gacanta midig oo kala waxa in la waxa in qowt laga yaaba gacan saddex gacantiis bidix oo kala inay saddex xabba ama afar xabba oo kala ama hal xabba inay tahay macquul way soo marka sesamoid waxa lay waa the only sesamoid bone kaas laga helayo nin walba seemkiin okay qof oo jilkiis oo batella laga waanay ma jirt waa maya soo marka waxa la marka batella sesamoid bone just on waxa la marka qaar waxa ku akeenayaan batella leway waa ka reewayaan gruubkan laga helayo feet iyo hands maadaama dadka badan ay ku duwan yihiin oo qaar baan lahayn ama ay qaar nool walaana laakiin qaar tirada ku badnaanay qaarna tirada ku yaraan doon soo marka sesamoid shaqada uu qabanayo maxay tahay marka waa protection the tendon inuu difaaco baashan yiraahdo and tendon ka ah arjawd ma tendon waxaan qorisa seedka seed inuu oo difaac soo seed muxuu difaaca marka markii muscle contraction uu sameeynaayo pressure kaas ay awur maayo season oo tendon ku dhaawicin yaani waxa difaaca ama waxa qaulas kaas ama waxa qaadan doono lafahana macna ayaa baabin doona si uu difaacan tendon ka oo waxa difaaca marka compressive force waxa la wada in oo markii la jiidayo kala compression lagu sameeynaayo si tendon dhaawac soo gaarin lafasa kormara so these are the shape ku sesamoid wa kan waxan beegar oo kor laga soo shubay sesamoid so these are the sesinta aniga mostly aan qaanay saas aya sawir saas aan soo qaatay okay these are kan waxaan arkaa the patella oo ah wa the hasha hab oo sesamoid bone oo nin walba uu leeyahay kaas waa gooni shape kan waa kan waa islaayadi so waxa dhan marka wax laga heli karaa in the feet or in the hand ama gacanta ama lugta so look to okal qaybta dadkan okal waa suulka waxay so these are the sesamoid bone okay jab ma ahan waxa laga yaabaa dad qaar in x-ray okal akhirna dhakhaatiir qaar waxa laga yaabaa inuu fiiriyo oo dhakan normal waay malahan tanna malahan yani afarta xabbo normal malahan so labada xabbo ugu leh oo these are ugu leh marka jab waay jab ma ahan these are the sesamoid bone waxa lagu tilgalay tendon ko inta iman doon oo ku soo dhigi doono labada xabbo tendon inta soo dhigayaan inay difaacaan لو ترجعله تندون كسر الدفاع، okay؟ so خوف كله حاليا أمر كده كان أكله مش أكله لوح بكلية، وحاليا أمر كده لوكتيس كله ده تنو لوكتا ما maybe ميدقواي سنة بدن تهاي، أمر كده لوكت كله دي اللي فيريو إني هلعب وكل هذا معقول ولا، okay؟ أو نقصان كل هان إن سو صورت جل كله، okay this are the أمر كده نوع واي و أيو أو as a table أهان أو classification كده أو صغيرة كون وامد ولا long bone shape feature kid ay leedahay yani shape kid waxa laga wada shaqada ay qabaneyso iyo example kid waa shanta nooc ee kimid ah classification of the bone okay wa ma shantiin